magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ayaa waxa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga shirka golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID. xarunta guud ee xisbiga UCID ee magaalada Hargeysa ayaa si toos ah waxa hadda uga socota qaadashada kaarka xubinimada golaha dhexe badan ayaanu ku heelanayn in aanu xildhibaano macquula soo saaro. xildhibaano macquulina waxay ku iman karaan golo macquula. markaas macquul markaan leeyahay waxa weeye waxayna soo maray dhibaatooyin badan raggii hore aan hawlaha u dhiibanay. waxa taa markaa daris baan ka baranay. dariska aan baranay wuxuu sheegayaa qofka xilka loo dhiibayaa waa inuu noqdaa qof mas'uula oo ummadda ilaalin kara. sida awgeed waxaanu aad iyo aad uga taxadiray in qof waliba golaha dhexe intuu sheegta kaar qaato dabeedna meeshuu doono la maro. aad iyo aad baan doonaynaa inaan soo saarno quality wanaagsan. hadda halkan sidaad arkaysaan kaadharkii baa noo bilaabmay. sidaad la socotaana 28 waxaan iskugu imaanaa Burco. magaalada Burco ayaa iyana ka mid ah magaalooyinka sida weyn looga dareemayo diyaargarowga shirka golaha dhexe ee xisbiga UCID. wala filayo in dabayaaqada bisha 8aad lagu qabto magaalada Burco. mas'uuliyiinta ugu sareysa xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale xogayaha arrimaha gudaha heer qaran ee xisbiga UCID ayaa kulan warbaahineed waxa ku qabteen xarunta xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Burco. waxaana ka warameen halka uu xilligan marayo qabaqaabada shirka golaha dhexe ee xisbiga UCID. shacabweynaha gobolka Togdheer inay noo marayso hawshii qabanqaabada meel aad iyo aad u fiican sida indhihiina ku soo wada aragteen qoladiina saxaafadda iyo gobolka Togdheerba waxay maraysaa maanta halkii ugu dambeysay iyo halkii ugu baan oran karo waxa weeye qabanqaabadii ugu quruxda badneed ee abid ka dhacda gobolka Togdheer oo shirweyne lagu qabto. halkan waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddida heer qaran ee saacad walba arrimaha iyagu halkay marayaan nala socda nagalana shaqaynaya sidii shirweyne qurux badan uga dhici lahaa caasimadda labaad ee Soomaaliland. waxaan aad ugu sii mahadnaqayaa gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka oo isaguna gartay inuu gobolka Togdheer maanta shirweynaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelku ka dhaco. waxaan leeyahay shacabka Togdheer maanta waxaan idinka baahanahay quruxdii leedii yaqaanay soo dhaweyntii leedii yaqaanay ayaanu shacabweynaha reer Togdheer leenahay. idinka muuqato hana la dareemo in xisbiga cadaaladda iyo daryeelku haynu muujino awoodii gobolada bariga. guddida qabanqaabada shirka golaha dhexe ee xisbiga UCID oo lagu qaban doono gobolka Togdheer. dhammaan gudoomiyaha iyo guddidiisa ayaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa. hawshu meel fiican bay maraysaa alxamdulilaahi rabbil caalamiin. waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala in ay ka soo baxdo arrimo badan oo xisbigu maadaama uu waafajinayo sharciyadii shirweynaha iyaga ay ka soo baxdo meel wanaagsan oo inoo maraysaa. وعبد Cabdullaahi Maxamuud Baafo raadiyaha iyo TV-ga caalamiga ah ee dalsan magaalada Burco.